isguduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka awda dr mustafa muumin muuse oo maanta wareysi gaar ee xafiiskiisa ku siinaya telefishinka caalamiga star t v ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee gobolka awdal. bismillah waxaan hadda la joognaa isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal dr mustafa. dr mustafa, ku soo dhawo telefishinka caalamiga star t v. bismillahi raxmaan raxiim. aad iyo aad baan runtii nii soo dhoweynayaa, waanan dhowahay. runtii waan u hambalyeynayaa xafiiskayga maanta nagu soo booqday star t v, sida wanaagsan ee aad gobolka warbixinta kala duwan ay ugu gudbiyo shaqaale weynaha kala duwan ee star t v-na. aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, gaar ahaan xafiiskayga wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal. alxamdulilah, waxa weeyaan gobolka awdal guud ahaan xaaladiisa caafimaad way degan tahay. waxaad og tihiin in waqhtigan iminka aynu ku jirno oo muddo shan cisha ka hor oo shalay toolo ku ekayd uu ka bilaabmay uu ka socday gobolka awdal loo asteeyey inuu ka socdo guud ahaan somalilandna kambeynkii cidhibtirka xanuunka jadeecada ee laga tallaalayay carruurta da'doodu ay u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano, kaasoo loo asteeyey in guud ahaan somalilan oo dhan kambeynkaasi uu ka socdo gaar ahaan caasimadaha oo degmooyinka caasimadaha. innaga ka gobol ahaan wuxuu ka socday oo loo asteeyey degmada Buurama. isguduwaha wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxaan wax ka weydiinay xanuunada ka dhasha xilli roobaadka, maadaama xilliga roobkii ku go'o ka cortay gobolka awdal, isagoona bulshada ugu baqay inay ka foojignaadaan waxyaabaha abuuraya xanuunada faafa. waa run waqtiyada xaaladaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan waxay keenaan xaalado kala duwan oo caafimaad darro. waqtiga aynu iminka ku jirno sida aad u sheegtay waxa weyaan waa waqtigii roobaadka, waa xilli roobaadkii. waxaynu ognahay marka laga taga caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo tuulooyinka loo dhaadhaco ee roobkuna markuu da'o, xaaladaha kala duwan ee lasoo dirsa waxaa ka mid a in caruurta yaryar xaalada ay lasoo dirsaan shubanbiyoodka, kaasoo asiibi kara dadka waaweyn. sidoo kale xanuuno kala duwan oo nafaqo darradu ay keenta ayaa jira. waxaasoo dhan waxay ka dhashaa nadaafad darrada. wacyigelinteedu waxay ku saabsan tahay in laga hortago, bulshaduna ay ogaato dhibaatada ay keenaysa nadaafad darradu. xanuunada sida runtii gaarka ah aanu annagu u boorinaynaa in laga hortago waxaa ka mid a shubanbiyoodku waa waqtiga uu ugu horeeya ama ugu nugul yahay. isguduwe, ugu dambeyntii wareysigeena inaka oo soo koobaynaa, hadda in muddo ayaad joogtaa xafiiska muddooyinka ugu dambeeyey, rag horena way kaaga horeeyeen, maxaa isbedela oo hadda xagga caafimaadka kusoo kordhay gobolka awdal oo is odhan kartaa la ilaahe raggii hore wax maan kaga duwannahay? wax badan ayaa jira runtii. xaaladaha iyo waqtiyada kala duwan iyo maamulka kala duwan isaga laftarkiisa wuxuu wataa isbedelkiisa. waxaynu ognahay muddadii aan anigu joogay xafiiskan inay ku ekayd muddo sannada ay dhannayd. runtii bisha aynu ku jirna bisha saddexaada ayay ku dhannaa maxaadi sannadkii, hase haatee waxaan uga mahad celinayaa maamulka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dr xasan ismaaciil inuu i garto in mar labaad uu xilka igu sii eego oo runtii i magacabo. laakiin alxamdulilah ma oranayo keligii ayaa isbeddel keenaya, gacmo wada jir ayay ku shaqeeyaan, ay wax ku beddelaan. tiim cusub iyo shaqo cusub oo dardarteeda leh ayaa runtii gobolka ka jirta, howluhuna kolley way kala culus yihiin. oran mayna annagu wasaaradda horumarinta caafimaadku shaqada ay qabataa waa shaqo fudud, waa shaqo qof iyo shaqsi gooni uu ka baxayo. laakiin waxaan oranaynaa waa shaqo u baahan runtii teamwork, waa shaqo u baahan maamul wada socda. taasi waxay runtii hirgelinaysaa hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka guud ahaan madaxweynaha ka bilow ilaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, ilaa kuwa u hooseeya ee xanaanooyinka iyo wixii ka hooseeya jooga, waxay u baahan yihiin inay teamwork ku shaqeeyaan. si kastaba haatee, wasaaradda caafimaadka gobolka awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii xaaladaha caafimaad ee gobolka awdal kor loogu qaadi lahaa. waa cimraan xuseen aadan, telefishinka caalamiga star t v, Buurama.